tigi bulanay ka socday baarlamaanka Soomaaliland ee maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Uganda ayaa kulan muhiim ah la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Uganda Sam Takiisa guftigani ka socday baarlamaanka Soomaaliland oo gaaminaya gudoomiyaha ka xiyinka golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yasiin Sheikh Cali Ayanle way ka mid ahaayeen liban Axmed Cabdi Kijande iyo xildhibaan Waabeeye iyo waliba xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayanle. Kulankani dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa ku wehelinayay dhinaca Soomaaliland. Wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Uganda Xamse waxaana wafdiga baarlamaanka Soomaaliland ka socday ay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Uganda uga warrameen xaqiiqada dhabta ee waqti xadirkani ka jirta Soomaaliland iyo dariiqii dheer ee loo soo maray abuuritaanka nabad waarta iyo qaran shaqaynaya oo ka hana qaada gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo geesta kale labada dhinac ay la fugureen xiriirka taariikhiga ay soo jireenka u dhexeeya dalalka Uganda iyo Soomaaliland. Wafdigina ayaa la filayaa inay 27-ka bishani la kulmaan madaxweynaha dalkaasi Uganda kadib casmaad iyo martiqaad rasmiya oo ay wafdigu ka heleen madaxweynaha dalkaasi Nuruddin Shimbir Hargeysa.